munaasibad siyaar sara loo soo agaasimay oo ka dhacday hotel summer time ee magaalada Hargeysa ayaa waxa munaasibadaasi lagu xusayay sanad guurada koobaad ee kooxda kubadda cagta ee danab oo ka dhisan xaafada Galjane ee magaalada Hargeysa waxana munaasibadaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Marwo Faad Mas'uud oo ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani intii ay munaasibadaasi socotay waxa halkaas ka hadlay kaptanka kooxda iyo tobraha kooxdaasi iyo badi mas'uuliyiin ka soo qayb gashay munaasabadaasi waxaana hadaladoodii kamid ahaa ee ka soo bay kooxda jidka qayb qaadanayso martamadii kooxda ee qotaa waxa ay si qaar si fiican u soo saaray asaas ee macallinkeena maamari ayaa waxa si walba tan la garanayaa ya dad kale oo ay ku yihiin ee dadkii ay weeyeen haafada martamadii hore dadkii ay weeyeen ayaa u diray si hadalkii si kala daba qaatay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliland iyo Marwo Faad Mas'uud oo ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani iyagoo halkaasii hadal dardaarana uga soo jeediyay dhalinyarada kooxda kubadda cagta ee FC Danan oo maanta munaasabada xuskooda qabsanayay waxaana hadaladoodii kamid ahaa anaga in ka doolanaa idinkana sida wanaagsan ee
gabadhina waxa halkaasii shahaadooyin lagu gudoonsiiyay qaar ka mid ah dhalinyarada kooxda kubadda cagta FC Danan iyo marti sharaf kale Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo Star TV Hargeysa.